hanti waxaan oo wanaagsan daawadalka naga daawanaysaan waa Ibrahim Lamine official fadlan markuu gore video ay aragtin subscribe saara channelka share gareeya aad u maadsan tahay adiga daawanaya kula hadlaa share gareysa oo helo qofsidaad wanaagsan waad maadsantiin ku soo dhawaada bilicda marka smartics maanta maxay leheena maanta waxaan leheena ee jirka oo cadeynayo aad iyo aad jabdo hada qurux dirtiin inaa qurux badnaa daarati haddii faraha mudmadowaad iyo lugaha ay canqawiyada mudmadow ay kaaga jiraan waxaa isticmaalaysaa boomaatadana ku darsanay boomaatadana ku qasana N20 allaha iyo biocarrot iyo saliidiisa waa isku qasana aad iyo aad u qurux badnaane kali laabaan noqonay soo dhawaada marka asxaabta qaalida aad u wanaagsan kareemkan haddaba haddii aad ribtid inaad ku qurux badnaatid degdegna ku cadaatid jirkaaga qolof uusan yeelanin jirkaaga waxba jacjac uusan yeelanin liisha aad noqotid gacmahaaga saan wax daadan aaritid haddaba gabare isticmaal biocarrot waa kareem aad iyo aad wanaagsan wuxuu leeyahay saliid lagu qasto waa isku qasay boomaata ku qasanay boomaatasa qabanaysay marka lagu qasto waa marsanay saddex maalina dhalo iska noqonay dhalo waay qurux badan waa kee markaa naag madow wax raw malaa mafahanti haddaba iska kici kareemkan aad iyo aad wanaagsan yahay kali laab soo dhawaada asxaabteena qaalida beet kaal sheer gareeyo halasoo lof gareeyo halasoo subscribe gareeyo mafahantin janaalka janaalkiinu waay halasoo kalkici aada umaadsantiin gabdhaha hali low dhe gabdhaha cadaan waayeen daawo walba ee marsadaan qaban weyst wax u sheeg horta kareemkan aada u fiican yahay boomaatadiisa saliidoo wataa aad iyo aad waa maasha allah cadaan weedoo kaa dhiga xid malahan waa tahay boomaatadana quruxoo kaa dhiga jaajaal malahan ma yeelinaysa jirka ay fiiqma iyo madmadowaada soo koray ima jira canqoobiyada hadhihin faraha madmadowaadka dhihin liisho qurux badan jirkaagana macaana noqone gabara noqone gabar ka faa'iideysta marka aad iyo aad umaadsantiin asxaabteen qaalida kusoo dhawaada bilicda marka cosmatics bilicda marka cosmatics waxay ku taalaa madiino insha allah soo dhawaada aad iyo aad umaadsantiin haddaba balanteenu waa bio carrot plus oil plus M20 boomaato kusoo dhawaada marka umaadsantiin